subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba sheekadan waxa dhacday 2011 ki anigaan waxa la yiraahdaa Sharmaake aan iskoolayna ka dhacday gabadhaana isbaranay gabadha Halima la yiraahdaa waxay jiray urmaan raaciyo mar walba isla baranay jacayl aad wadaagnaa si aad aragta jiil saaxib sawira wada galeena noocaad iska dhig gabadhaana qurux leey ma dhaada war sawirka si fiican iga qaad xoolay xoolo u dhale waxaan mandhaca maxo ah okay saaxib laakiin caayda iga yareeday adeerad ina xiriir kula sameeyo bis snapchat ka marka ay igu soo darsatay waa aqbalay gabadhaana shukaansigeeda aad u badan aniga xataa wax waa ka baran waay haddaba isla habeenkaas aniga homework-geyga qoranaya fariin soo dhacday snapchat kuna ahaa kadib fariinta markaa fiiriyey laba message ahayd waxay tiri urmaan dhacayo Sharmaake see tahay xafladda leenahay walaashay la aroosaa beri ii imow xaafaddeena anigana aad baan ugu farxa arintaas sababtoo ah gabadha xaafadooda inaan soo arka aad baan u jeclaa ugu dambeyn dharaa raadsaday locationkii ii soo dirtay waxayna degnaayeen centreford meel la yiraahdo anigana waan soo lugeeyay hadda ilaa xaafadooda imaado anigana google mapkan ka baaray sababtoo ah waxaa isiri meel qaldan maa imaaday daaqadaha haddaa fiirisid kartoomaa ku dhegan gabadhaan dilaamiyaa talow maxaa qaldan talow bis albaabkii aan ku qarqaraacay wax iga furaay mawlahan anigoo yaabanoo isle talow maxaa dhacay aanina albaabka iga furay timo jaalo leh markaasaa wuu dheeraa gabadha samaantana way gaabneyd waxaan ku yiri wariyaha samaanta ma taqaanaa gabadha samaanta marka Halima la yiraahdaa markaasuu igu yiri haa maxaa idinka dhexeeyo gabadha waa walaashii wariyaha war walaasha uma eekee run noo sheegniyo markaasaa yaabay wuxuu igu yiri niyo daaqadaan horta maxaa ku dhacay kaasa wuxuu igu yiri gurigan weli dhismaa ku socda waa la hagaajina haddaba ninkan xunkoo timaa jaalaale wuxuu igu yiri soo dhowow soo gal kuraas waxaa u taala ay ka dhammaatee yab markaasuu igu yiri waraa sii fariiso wuxuu timaa dhuxusha leh waxaan ku keenaa waxaa cabtida macnaha shaamaarabta wariyaa mise soo dho marka waxaa isiri saacadda fiiri taleefonka fariinaaba soo dhacdaba gabadhii samaanta ayay ahayd macnaha Halimo waxay tiri waa kana snapchatkayga gabadhaan niyo aniga ma ishirqooli rabtaa dilaamiya wax wah anigana waa yaabanaa waxaa isiri gabadhaan ciwaan cusub may samaysatay macnaha snapchat cusub waa weydiiyey marka waxaan ku yiri saaxiibay gurigiina waxaa waaye wasaqe maxaa u sameyn weyd markaasay tiri guri ah war aniga waxaan deganahay dabaq dheer maxaa kaa qaldan niyo marka waxaa isiri ciwaan qaldana soo qaadata miya ninkan ileen hob wuba doonta wuu igu di anigana waxaa isiri gabadhaan amay kugu ciyaare saaxiiba ciyaarta iga daa sidoo kale aabbaha macnaha walaalka iyo aabbaha gurigii wada joogaane maxaa kaa qaldan adi ku aawe war maalantahay walaalka ah war aniga walaal malihi mideeda kalena ishag maxaa ka hadlaysaa saaxiib haddaba gabadhaan waxay tiri muddo badani hooyaday singal ahayd niyo banaanka kugu sugaa ku aawe adi aniga markaasaa naxay waxaa isiri guri islaameed ma soo gashay wadnahana zaa'id ii shaqeeyey ugu dambeyn waxaaba arkaba ninkaanoo laba nin soo watay oo macnaha meesha taagan mid bucu watay midna midiweynu watay waraa timo dhuxuliyo haddaa ku dilaynaa meelaa galleed qodo maala cadeeyaa dadka dilnaa anaga bis waa soo orday gadaal xataa ma soo fiirin ilaa amarkiis aniga waxaa maqlayay shinqar kabo dad isoo daba socda laakiin gadaal dhan ma soo fiirineen ugu dambeyn xaafadan imaaday hooyaday aabbeya wax walba u sheegay booliiskii waceen marka booliiska arrinta dhana loo sheegay gurigii markay imaadeenbo nimankii oo maqanaa loogu tegay macnaha gurigaas hub iyo wax walbay ku gadi jireen waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadeenna sheekadeena saddexaad marka haddaba sheekadan waxay dhacday 2018-kii maraan jiray 14 sano aabkan dating app baan galay wuxuuna ku xariirsan yahay snapchat
ugu dambeyn qofka marka la xiriireysid waa inuu kugu soo darsadaa wiilal badan igu soo darsaday markii dambe waa aqbalay anigana waxaan jeclaa inaan iska galgalo maalintii dambe wiilkaana ka bartay wiilkan wuu isoo jiitay marka ha isire bal iska baraawee qofkan anigan waxaa la yiraahdaa sacdiyo aniga markii dambe wiilkan haayaa u qoray sidoo kale laba saacay ku qaadatay inuu soo jawaabo wax madow uu isoo diray marka waa yaaba qofkan maxaa ka qaldantalo maalintiidana sidaasay ku dhammaatay maalintii xigtay haddaba maalintii saddexaad ayuu wuxuu ii soo qoray fariin kale wuxuu yiri my school aniga waa fahmi waay my school muxuu ka wadaa bis aniga wax akhrisanaya laysoo waca marka wax isoo waca garan waay aniga maalintaas fasalkan ku jiray sidoo kale fasalkeena wuxuu leeyahay daaqado oo muraayado ah iyo albaabo muraayado ah markaasa sawiraa la ii soo diraba waana sawiradaydii anigoo meesha fadhiyo waayaaba marka waxaa isira sawiradaayaa kaa qaada waana fasalka dhexdiise marka sawirada waxay la tahay daaqadaa gadaasheeda in laga qaaday daaqadiiya fiiriye ninaaba arkaba meesha taaganbo oo jaakad madow xera haddaba fasalka waxaa ku jirnay anigii gabadhan kale gabadhan kale waxaa la yiraahdaa haboon gabadhaana waxaa la yiraahdaa sacdiyo marka haboon aaday u cabsatay waxay tiri ninkii aawa meesha taagnaa wowu baaba'ay na saaxiibay hoogtooy aniga waa baxanayo bis macalimadii aragta wari xaggee u socotiin xiisadii ma uu dhammaana macalimad haddee nin meeshaanana weerarida sawirana uu naga qaada inuuna diluu rabaa macalimaddu waxay aaday hofiska maamulaha loo soo sheegay ninkiina wuu orde wargabdhoo is-ilaaliya is-ilaaliya iskuulka dhanaa lagaga dhawaaqay maalinta waxay ka dambeysay aniga snapchat dambe ma isticmaalin waana iska dhileed garay ka waran bal maalintaa ninkaas hadduu iqaban lahaa saacaddan uu idili lahaa ninkaa gabdho badanuu dilay waa dilaa xunoo weyn asxaabii laiga saara holac soomaali tv haddaa ku cusubtiin subscribe God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.